golaha wakiilada Soomaaliland iyo maanintii shalay ahayd la alay xeerka kootada haweenka Sucaad Carmiye oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka ayaa arrintaasi ka hadashay waxaana ay sheegtay. waxa ay qodobka soo qaateen iyo waxa laga hadlayaa laba wax isku midaba maaha xuquuq waa la wada siiyey waanaudiga dadkiina wada siman yihiin iyadoo la siman yahay ma haddana dadka qaar ay adag tahay in ay matalaad ku helaan baarlamaan marka horta waxay noo sheegeen ruhaaye ragga reer Soomaaliland in ay haweenkii Soomaaliland iyo walaalahood gabdahoodii kuwa la dhasheen ciddii han siyaasadeed lahaydba inay kugu istaageen caqabad ku noqdeen constitutionkana markay ka hadlayaan waxaad moodaa qur-aan ilaahay constitutionkani waxa weeyaan axdi qarameed aynu ku wada heshiinay kuligeen inaynu axdi qarameed kaas oo galno oo aynu ku heshiinay sida nolosheena iyo siyaasadeena u maareyn lahayn axdi qarameedkaas markii la sameynayo dumarku qowl kumay lahayn kootada beri horaan anugu ku darsan lahayn waxyaabo badan oo jinsi kamid tahay jinsiyadda somaliland iyo nationalityga kamid tahay waxyaabo badan baa ku jira oo lid ku ah haweenka somaliland kuwii sixi lahaa waxa weeyaan kuwa baarlamaanka maanta fadhiisan lahaa baarlamaankiina waxay idhahdeen ma fadhiisanaysaanay horta ummadda lamid marka umay hiilin walaashood umay hiilin inantoodii haweenka somaliland umay hiilin markastoo baarlamaankana la keeno arrin ku saabsan dumarka Soomaaliland iyo horumarkoodana waxaa nooga muuqata baarlamaanka maanta fadhiya in ay kasoo horjeedaan muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray hadalhayn badan oo ka dhalatay beeraha la haybsooco oo muddooyinkii u dambeeyey Soomaaliland gudaheeda ka taagnayd arrinta adigu saad u aragtaa haween horta haybsaacan waa wax xun waa dhaqan xun laakiin tise wixii xumaa waxa la leeyahay waa dhaqan yacni waxaad xasuusataan dumarkii kulmiyey madaxweynuhu markuu la hadlayay wuxuu yidhi muxuu ahaayey waxaa la idin aanan dowladdeeda waxba idinka siinaynin waa dhaqan marka waa dhaqan waa kelmad xun oo aan ahayn sabab wanaagsan oo ummadda nala degan ee nala walaalahaha ee kuma midka ee maanta hadda halkaa wada martaan aan midna midka kale garanayna inka ah gabayo ah iyo ka kale aan la kala garanayn oon su egnahay oon diin wadaagno oonu intaasoo sanadood ee dhibaynay oonu lahayna waa naga hoosaysaan sida keliya oo looga bixi karaya anugu waxaan leeyahay waxa weeyaan horta iyaga inay ka timaado ma jirto cid la siiyey maaragtay loo hibeeyey xornimo in loo hibeeyey ma jirto xornimadooda waa inay u dagaalaan waa inay u dagaalamaan waxa keliya ka hortaagan waxaanoo dhan waxa weeyaan laba wax shay labadaa shayna xalay toole program aan ka qayb galay waa lagu celceliyey labadaa shay waxay ahaayeen cilmiga education iyo maal iyo maaragtay inay dadku ay qabaan lacag haystaan marka dhaqaale iyo cilmiga ummadan reebtay wax kale oo reebay ma jiraan dhaqaalaha iyo cilmiga hadday isla helaan waxaad arki doontaa sheekada guurkeena haddii sida ka hadalno in kii loo geli doono haddii ay iminka waad aragtaa barkad yacni wuxuu noqday wejigii reerkaas barkad waxaad aragtaa inuu kula mid yahay inuu kula dhigayo inuu jaamacaddii kaala soo baxay inuu siyaasigii yahay inuu waxaad ka hadlaysay wax ka badanba ka hadlay isagoo weliba kama hadlo uun baahida dadka gabooyaha iyo dhibaatada lagu hayo wuxuu matalaa Soomaaliland oo dhan buu ka matalaa uu afhayeenu yahay xisbiga wadane ee noqoto marka anigu waxaan soo jeedinayaa in dadkaas gacan la siiyo laakiin dadaalka iyo halgankuba waa inuu iyaga ka yimaadaa xariirka wasaar telefishinka madaxa banaana star tv hargeysa